hawlaha arlada haddi lagu aamino ummadda uu safeeyo adeega laga dhigo ay horanle edil kuma arkayisi ehelakeebo ay horanle edil kuma arkayisi ila adeebo ay horanle edil kuma arkayisi ila adeebo min xitaaday eeb qadiibo بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود يالكوسو دوغادا برامج كتحراع وراركا وحليدان وكليات كدا وطان تي فيغا سم نيوز حرونتو مقدشوه كلية هاي برامج كو حايدين سو جايدين يانيقو وابريا خوضبادا نيدي حينان وحاكم دا حليبانا دا بارلمان کا سوماليا ايا سوالد دور هويدية كدي مركي مسولين تي يده امنية هورتاكين حرونتا قولاها شعب كي مغالد مقدشو برامج كتحراع وراركا ايا نيدين كوكوسو قدبين دونا waxaa sidoo kale barnaamijka aad kaga bogan doontaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeere ayaa furay madasha miiska wareegsan oo ku soo bandhigay horumarada ay gaartay dawladda Soomaaliya barnaamijka aad kaga bogan doontaan tixraaca wararka waxaa sidoo kale barnaamijka qayb ka noqon doona madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ka hadlay dilalka loo geysto dhalinyarada ka shaqeysata mooto bajaajta xilli maalintii shalay magaalada Muqdisho ay ka dhaxeen dibadbaxyo waaweyn waa oo ay dhigayeen dhalinyaro aad ugu soo horjeeda dilalka Muqdisho ay u geystaan ciidamada booliska Soomaaliyeed dhalinyarada ka shaqeysata mooto bajaajta barnaamijka tixraaca wararka ayuu qayb ka noqonayaa waxaa sidoo kale barnaamijka ku daawan doontaan qayb kamid ah dhismaha garoonka kubadda cagta ee jaamacadaha ayaa soo dumay qasaarooyin dhimashii dhaawac ka dhashay barnaamijka ayaan idin kugu soo gudbin doonaa qodobadaasi waxyaabaha ugu soo kordhay intan barnaamijka tixraaca wararka ugu jirnaa in idin soo gudbin doona waa mar kale iyo barnaamijka tixraaca wararka awlaha arlada haddi lagu aamino ummadda uu safeeyo adeega laga dhigo ay horanle edil kuma arkayisi ehelakeebo ay horanle edil kuma arkayisi ila adeebo ay horanle edil kuma arkayisi ila adeebo min xitaaday eeb qadiibo waa hagaag qodobka ugu horeeya barnaamijka tixraaca wararka waxa uu noqonayaa kulanka golaha shacabka oo ka furmay xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa su'aalo dhowr ah lagu weydiiyay mas'uuliyiinta hay'adaha amniga dawladda Soomaaliya mas'uuliyiinta su'aalaha la weydiiyay waxaa ka mid ah wasiirka amniga wasiirka gaashaandhigga taliyaha ciidanka xoogga dalka taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee mas'uuliyiin ka socotay hay'adaha amniga ee dawladda Soomaaliya oo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya su'aalo ay weydiiyeen kulanka waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Shaqab Raxmaan gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Shaqab Raxmaan ayaa waxa uu sheegay in looga baahan yahay hay'adaha amniga ee dawladda Soomaaliya in wax badan ay ka qabtaan amni darada Muqdisho maalmihii ugu dambeeyay ku sii baahaysay xildhibaanada su'aalada ay weydiiyeen waxaa ka mid ah in hay'adaha amniga ay ka gaabiyeen sugidda amniga dalka Soomaaliya isla markaana xoog ay saaraan amniga magaalada Muqdisho qaybii ugu horeeyay barnaamijka tixraaca wararka ayaa dowlad daawanaysan ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeere ayaa waxa uu daafuray madasha miiska wareegsan oo lagu soo bandhigay horumarada dawladda Soomaaliya xilligan ay gaartay ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeere oo halkaas ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dawladda Soomaaliya ay ku talaabsatay horumar weyn oo la taaban karo arrimaha amniga dhaqaalaha caafimaadka waxbarashada iyo arrimo kale oo uu sheegay dawladda Soomaaliya in guulo waaweyn ay ka gaartay sidoo hadalka u dhigay ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeere On that note, I'm glad to be joining you here today for us to meet around this round table 2 years into my tenure and to listen to the tangible progress that we've made mentioned by Matthew Hafez, Jihad, Stefano and others during this week
who have walked this path with us, it is the most clear indicator of the hard work we've together put in the effect and the effect that this had. It has been a difficult but gratifying journey, one that I have reiterated our path to reform a nation building, not satisfying the benchmarks and the meeting deadlines of the IMF and World Bank. But I am also here to report that after 2 years on the job, my qualified observation has been that as difficult and painful the reforms have been, what has been the most difficult undertaking is to influence change despite an entrenched narrative. This reality has been hard for me to accept to begin with. Though we are working on an extensive reforms, it is evident that one's history impacts its future. 2 years ago, my first discussion with both IMF and the World Bank were made with doubt, and rightly so. Since then, we've shown unparalleled commitment, opened our books and offices, and worked hand in hand with the IMF World Bank and involved donors against not just to meeting benchmarks and deadlines, but to work hard to achieve these targets. The collaboration and cooperation with the IMF, World Bank, and the rest of the donors for us has become a tool to reform our country's institutions. It is the strategic choice for Somalia rather than going the path of false hopes and shortcut choices that can have serious consequences for our nation in the future. Due to the working relationship we've had with each of you who are here, we've made tremendous progress. We can now report that our economy, though small, is growing. We have the lowest inflation rate in the neighboring countries, stronger purchasing power, thousands of businesses registered, since only in Mogadishu since our president was elected. These are results of fiscal discipline and wide and radical reforms that we've undertaken. Our budget has increased and our budget process have become more transparent than ever. Our revenue collection has tripled for the first quarter of this year alone. We have already surpassed the quantitative revenue floor target set by the IMF team, and collected taxes are now at highest record. I would particularly here like to commend our business community who have developed a strong commitment to the reforms we are talking about. They have taken more risks and have paid the highest taxes since the collapse of our nation, because they understand working with international partners will open doors of opportunities. We must work together to create opportunities for our business community if we want our economy to grow. We want international investors to benefit as well from the immense opportunities that exist in Somalia and the potentiality of the future for the benefit and prosperity of the Somali people, the region, and the wider world. We have submitted to our parliament, in connection with the reforms, many bills, more than 30 approved by my cabinet. Those important include the establishment of an independent anti-corruption commission, the PFM strategy to increase accountability and transparency, a landmark telecommunication bill that no government has managed to pass and implement, has also been enacted into law, and we're working with that on generating revenue. A National Procurement Act has also been enacted into law, which will further enhance accountability and transparency in fighting corruption. The Water and Energy Bill and many other bills are also pending approval by the Parliament. Civil services reform legislation is also under works. Additionally, we have cancelled more than dozens of contracts for services that government used to do, and were awarded in no transparent manner to provide to private individuals and companies. We continue to look into all contracts that has been awarded. We are also working towards fiscal harmonization between the federal government and federal member states. In February this year, we signed a landmark fisheries revenue sharing agreement that allowed the Federal Ministry of Fisheries to issue fishing licenses for foreign fishing companies in order for us to increase our revenue. All these initiatives that government has undertaken since it came to office were critical in meeting the benchmarks requirements of the IMF in connection with S&P. I would want to assure you today here
though we have done well, our commitment hasn't diminished. We've managed through this process to spark interest in the nation. The entire government and our population see this as a success story, as the first step to the new Somalia. During this visit, I have shared another personal insight with colleagues here, especially those from the World Bank and IMF. Reforming Somalia's economy is not enough if we do not at the same time reform the security sector and our political processes. But the discovery for us has been there is no single universally agreed roadmap and implementer for security sector reform, as there is for the economic reform. There is also no pot of gold at the end of the rainbow when it comes to security. Just demands and deadlines, sometimes conflicting. Additionally, no one looks at the fiscal discipline aspect of the security sector reform. To give you a brief snapshot, we spend $9 million a month on our security sector of our $13 million expenditure. This accounts yearly to $109 million, accounting for 57% of our internally generated revenue. My challenge to the with the World Bank and IMF is to look into the fiscal discipline looking at from the security perspective, and to look into model that functions in connection with the reforms that we're taking. To all our other partners, we have challenged them also to work with us on replicating the S&P model and benchmarks and working with us to reform our security sector. We have made significant progress on the security sector reform. 2 years ago, it was unthinkable what we've achieved here. 3 months ago, no one believed we would achieve what we have achieved when it comes to the security sector reform. We began by ensuring all SNA and federal police soldiers are biometrically registered. We've put in place a very strict vetting process of the personnel registered. In addition, we've started to pay our soldiers directly into their bank accounts. In March 2019, nearly 17 soldiers have been paid directly into their bank accounts. In addition, the soldiers also receive their rations funds directly into their bank accounts. As a result, we've saved more than $2 million monthly. We've reformed the administration and the finance and personnel departments of the SNA and the police. We've developed new financial management procedures and guidelines tailored to the security agencies to increase transparency and accountability of the management of all security sector expenditures. We are in the process of re-tendering all security sector contracts to ensure that they go through an open and transparent procurement process. We also asked the Auditor General to conduct an external audit of our security forces, previously unheard of, and we will begin shortly to follow up on these audit's recommendations. We've also begun conducting operations, secure and hold operations by SNA for the first time. It wouldn't have been possible without the reforms. We're holding territory as a result of these reforms, and holding is linked to sustaining our forces. I believe the biggest obstacle on the security sector are now behind us. Then the third leg to reform is our political process. The vested interests in the economy and the security sector are also in this political sector. It is my belief that the best way to reform is to give political system that gives power back to the Somali people to make their choices on their governments themselves. In order for us to reform our policies, we've determined to start with completing our constitution. That includes clarity on revenue sharing, fiscal federalism, power sharing structures within the federal member states as defined in our constitution, and our future government structure. All these models have been developed, and we are working on bringing together all stakeholders in the parliament, FMSs, and other members of our society to join hand in hand so that we can agree on the future of Somalia and how it should be organized. With the decision point and debt relief on the horizon, and a promising security sector reform that is yielding progress, we are becoming more accountable.
a comprehensive political reform is in the works. I believe Somalia is on correct, is on the correct path to its recovery. I would like to request that you stand with the Somali people. Finally, your efforts can be recognized for yielding success story. I hope we can continue to work unabated on this issue and that we can speak to the truth of the challenges and opportunities before us, and the narrative can be changed to a new narrative using this success story of the partnership on reform with our national financial institutions. I thank the World Bank and the IMF for organizing this event and the close partnership. I also thank the donors who have stood by the Somali people. Mas'uuliyiinta kala duwan ee qaramada madow ee ka socotay oo goobta ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in muhiim ay tahay in dawladda Soomaaliya ay ka taageeraan dhinacyo walba ay u baahato. Qaybii dhexe ee barnaamijka tixraaca wararka TV-ga Sam News ayaan isla soo gaarnay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka hadlay dilalka maalmihii ugu dambeeyay Muqdisho loogu geysanayay dhalinyarada ka shaqeysata mooto bajaajta xilli magaalada Muqdisho maalintii shalay ay ka dhaceen dibadbaxyo waaweyn oo kuwaas oo ay dhigayeen dhalinyarada mooto bajaajta ka shaqeysata waxayna si weyn ugu xumaayeen laba ka mid ah dadka ka shaqeysata mooto bajaajta oo Muqdisho lagu dilay. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay in dowladdiisa ay ka xuntahay arrinkaasi isla markaana wax badan laga qaban doono dhibaatooyinka ciidamada dowladda ay u geystaan shacabka ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Bal aan wada daawano hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maanta waxa dhacay waxaan ficilayn, wax laga leho, waxaan ka gudubnay. Yaa maanta dhacday? Askarteennii aan u tababarnay inay la dagaalamaan cadowga, askarteennii wanaagsanayd aan u tababarnay inay u naxariistaan shacabkooda iyo dadkooda, askarteennii ahayd inay kor u qaadaan ganacsatadooda, ay ilaaliyaan sharafka dalkooda iyo dadkooda. Maanta nin ka mid ah waxa weeye waa badan yihiin ciidankeenu, aad bay badan yihiin, dad badan aad u badan weeye. Hal iyo laba waa laga helaa oo aan wanaagsanayn, laakiin boqolkiiba 99 ciidamadeennu dhufayska ku jiraan, dagaalkay ku jiraan, dhaxantay taagan yihiin, jeedkay taagan yihiin, shacabkooda ilaaliyaan, shacabkooda difaacaan. Allah u naxariisto labadii wiil maanta naga dhintay oo gacanteennu ku baxay oo ahayd inaan difaacno oo aan ilaalin noloshooda. Ilaah ha nolol ilaaliye. Waxaan u tacsiyeynayaa ehelladoodii iyo caayladoodii iyo faamilkoodii, waan u tacsiyeynayaa ilaahay iyagana jannadii sii naxariistiisii ilaahay ha siiyo. Laakiin hal mid in la xaqiijiya loo baahan yahay. Wax ka soo dhaca dowlad baa leedihiin, dowlad yaa doorteen? Anagu xoog baan ku nimid, anagu rabitaankiinaan ku nimid, doorashaan ku nimid. Dalku waa dimuqraadiyad. Qofkii wax tabanaya ma aha cadaaladda iyo sharciga inuu gacanta isku qaato ma aha, ma aha inuu hantida shacabka Soomaaliyeed burburiyo ma aha, inuu nabadgeliyo xumo iyo nidaam xumo uu horseeda maaha, in cadowga aan la dagaalayno oo argagixisada ah inuu gacan siiyo maaha. Annagu hal cadow aan leenahay oo maalin walba shacabkeenna laaya oo aan cidna u abiyeelin, waa shabaab. Cadowgaas inay kusoo dhex dhuuntaan dad fiican dhalinyaro ah oo ay hantidii dadka ay burburiyaan oo magax xumo ay la siiyaan oo ay naga dhigaan, ay ka dhigaan askarta Soomaaliyeed, ciidanka, qalabka sida Soomaaliyeed, dad xun kulli inay ka wada dhigaan oo ay abuuraan xasilooni darro, ay garab u noqdaan argagixisada, aanan cidna u nahaynin. Ka yeeli mayno, ka yeeli mayno. Ninkii ciidana oo sharcigaan ilaalin oo nidaamkaan ilaalin oo aan ilaalin xuquuqda shacabka ee maxaan ku raahdaa loo sameeyey aan ilaalin sharcigu hortagi, wuxuu shaqaystuuna leeyahay meel kasta u galo qofkaasi waa soo qabanaynaa oo ilaah hortiisa ah.
meelu ku dhuntay heli maayo meelu gala heli maayo saasay tahay dhowr qof oo kas wadayaalah ma aha inay magax xuma siiyaan askarta ma aha inay magax xuma siiyaan dowladnimada soomaaliyeed oo intay soo baxaan oo jidad ka qaadaan oo taayaro gudaan taayaradu macnaheedu waxay tahay waxaa joogta dowlad taayarani ah oo kaligiistaliya ah ama imanayn kaligiistaliya manayn rabitaankiinaan ku nimid markaan imaanaynay saad noo soo dhawayseen waa ogeedeen markiina la doorteen waana taageerteen haddaana ummadda soomaaliyeed waana taageersan yihiin maxaa yeelay ummadda soomaaliye waana taageersan yihiin maxaa yeelay dowladdan dowlad fiican weeye a madaxweynaha ka ahay dowlad nadiifa weeye dowlad ammaanada ilaalisa weeye aan tuuga ahayn dowlad cadaalad ku dadaasho waay dowlad aan qabyaalad iyo qabiil aqoon weeye dal burbursan muddo saddex sano ah yaan ka shaqaynaynaa inaan sharafkiisa iyo karaamadiisa soo celinno afar qof iyo toban qof iyo labaatan qof oo dano shaksi wata oo argagixisada ay kusoo dhex dhubanayaan magac naga hadleen maayaan gacan biras kaa qabanaynaa ha u dulqaadanina hana yeelina in laydu kusoo dhex dhunto cadowga waa la dagaalaynaa bannaankaa ciidamadeena qalabka siiya ay kula dagaalamayaan goobo iyo aagaan ka qabsannay waana sii yeeryeennaa waana ku daba jirnaa ma aha intayna soo dhabamaraan oo dadka isku dhex qariyaan oo ay ka faa'iidaystaan arrintan oo kale maaha ma yeelayno ma yeelayno ma yeelayno dowladnimadeena dib loo dhigo ma yeelayno dowladnimadeen dib loo celiyo waxaan u soo marnay dhibaato badan waxaan u soo marnay maxaan ku idhaahdaa dhibaatooyin aad u fara badan waan u soo marnay hadda aan cagta aan saarnay waddadii inay naga leexiyaan ma yeelaysaan ma ogolaanaysaan dowlad dowlad dimuqraadiyad aan ahay waxaan rabnaa shacabku inay wax doortaan dowlad dimuqraadiyad baan nahay waxaan nahay dadka inaan u hogaamino nabad iyo horumar inaan u hogaamino oo aad biri soo doorataan laakiin mudaharaad aan sharciyaysnayn mudaharaad lagu burburinayo sharafka iyo sumcadda soomaaliyeed mudaharaad ganacsatada looga burburinayo hantidooda ma yeelayno ma ogolaanayno waxaan ognahay argagixisada ku hoos jirta markii ay xoog wax nooga qaadi waayeen markii ciidamada qalabka sida ay baxsanayaan waxa u haray oo keliya inaydu kusoo dhex dhuuntaan waa wiilasheenii wey dadka kama dhaqaano laakiin waxa wuxuu aaminsan yahay islaan maah wuxuu diidayaa waa dowladnimo wuxuu diidayaa waa qarannimo ma ogolaanaysaan dowladdaani waddadii cadeed ee cagta saartay mana soo noqonayso waa soconnay ummadda soomaaliyeed way socotay horaan soconaynaa ma maqlaysaan horaan u soconaynaa ummaddeena iyo shacabkeenaan u adeegaynaa nabad baan u keenaynaa nolol yaan u keenaynaa shaqooyin yaan u abuuraynaa sharafkeeda iyo karaamadeeda soo celinaynaa waxaan soo marnay waa ogtihiin qabiil iyo qabyaalad yaan beenlaydu kugu sheegin dalleey yaysan beenlaydu kugu sheegin waddankan burburkiisa waa arkaysaan burburkan wuxuu la soo gaaray oo soomaaliya maanta meesha ay taala dhigay waa dalleey siyaasadeed waa dad qabiilistayaalah oo qabiil ku shaqaysta ma yeelaysaan imisaa maanta qabiil looga dhibatay imisaa qabiil oo soomaaliya ku dhimata maanta oo dhulka hoostiisa ku jira yaa magacyadooda yaqaana yaa yaqaana hooyadii gablanta keliyaa taqaana bes waa lagu soo moodi annagu ma ogolaanayno wiilal soomaaliyeed dhalinyaraa gabdha soomaaliyeed in noloshoo lagu cayaaro mustaqbalkooda lagu cayaaro waqti intuu naga lumi kara waa naga lumay mana ogolaanayno cid ku cayaarta mustaqbalka ummaddeenna iyo dadkeena iyo dhalinyaradeenna waxaan idiin ballan qaadaynaa oo ilaahay hortiisa
عدي اسكون بيننا هورستاكتو قرن ما صوماليات دول ما صوماليات شرف كصوماليات والله قعنا بيانكو قبلنا قبيه وقدم بيي برامج كتحراع ورر كان اسلسو قارني قيب كم إذا اسمها قرونكو كوباد عاكت جامعة ذها ايوكو يالا دقمدو خوضن اي مقالدو مقدشو ايا سودو مي وحانا كدا شي قساروين يسوكو جرادي ما شي يداوع قرون كان يسودو مي ايا حلقي ودو مي وحاكسو عني اسمها ايكو ذين شغالة هالكاسيو كسوغناع قوبت دونتا ايا وحاي اهيدو قوبت اي فريستان مسؤوليين تا xiliyada ay daawanayaan ciyaaraha lagu qabto garoonka kubadda cagta ee jaamacadaha ee magaalada Muqdisho ismahaani dumay waxa uu soo gurmaday dadkii halkaas waxyeelada ka soo gaartay dadka shacabka ee kaaga dhawaa garoonka hadaba qaar kamid ah shaqaalaha xiligaasi ku sugnaa ayaa warbaahinta u sharaxay qasaaraha ka dhashay duminta dhismaha garoonka jaamacadaha ee magaalada Muqdisho aan arkay saaki lagu wiilo halkaas ka shaqeynayso saddex qofood ay ahaayeen hal wiil horta ilaahay badbaadiyay alxamdulillaah in lagu wiil halna waa dhintay halna waa dhaawac in saas ay tahay alxamdulillaah qof kasta horta in xiligiisa u dhimaa marka intaasan arkay marka macnaha may aniga kuma jirin labadooda hadda macnaha waxna soo gaaray meesha intaan ku shaqeynayno ismaha horta wax kama qaldaneen ismaha aad iyo aad u fiicnaa een laakiin adiga wax yar oo waxaan ahayn meesha soo dhacay dhagax yar oo wuxuu ahaay oo shib ah oo hoos lagu qodayay markii inuu soo dhacay ina kale lama ogeyn injineerada ma joogin saak waa soo galay wiilka hadda oo dhaabac ah waa soo galay meesha ku jiray kan kale meesha loo diray marka injineerada ayagu ma qana darbigaas ku soo dhacay marka intaas aan arkay maasha Allah wuxuu ilaahay ninkii dhintay Allah u naxariisto naxariisto antaga shaqeeyani ilaahay marsha lama qof walaalnigana ilaahay shaqeeyani sagaaladii afar qof ahaan yaad alxamdulillaah ma qof ka badbaadni laman martay gali ko ka dhimidi ko dhaawac ka nagadi oo sala goday dirb oo aasaas ay la goday dirbiga aasaas baaris ka ee dirbi biin ga soo hanay dhig dhismada hoose la goday martay dirbiga aasaas iyo hoose la goday dirbi baaris ay soo ka dib aniga dhaawac aan qaaday qaad waxa madax iyo qarka qarka dambo oo xog wax ka gaarsiintan walaal kale dhaawac maaranin ninkaas lay qaaday hal imaan ka badbaado aanu qaaday caafimaad qaba baba jajaban yahay xogaad madaxa iyo luga qaar dabac ka gaarin waxaan geeyay dib salaad dig fiir hal dhaawac akhyaaray inta ayaan ku soo gabagabeynaya barnaamijka tixraaca wararka barnaamijka intu hawada uu ka baxay waxa idin la socodsiinaya anigu Abdulrahman Maxamed Cabdi Waabiri dhanka kamerada waxa iga saaciday saaxiibada kala Cabdirizaa ka weyne Cabdi Fataax Abdullahi sida iyo amaana Allah I'm sorry.